maanta waxaa ku shaqaynaya oon idin ku hogaaminaya oon qaranka ku hogaaminaya shucuurta dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ضمان لليردة وحانو قم بحض نغيا سيدي دك دك هاي يا يوغسو جوابين فرين تيا نود راي وحال يقور قلين يا إمكا إن دمان قبل الله تشبوية السومالي لان إيامونا أي فرين ميسو قارسين ايان oo sida aw diyaar tihiin ayna diyaar yihiin waxa kale oo la soo gaarsiinayaa in hablihiina ay diyaar yihiin waan idinka mahadnaqayaa jawaabta degdeg ah waxaanu leenahay hal dal waa Soomaaliland waxaanu leenahay hal qaran waa Soomaaliland waxaan leenahay hal dastuur waa ka Soomaaliland waxaan leenahay har xeer oo doorashooyinka guud xeerka la yiraahdo 91 waajibka madaxweynaha qaranka waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo dastuurka iyo xeerarka haddii kale wuxuu mutaysanayaa ciqaab ah inuu dastuurka iyo xeerarka jabiyey wuxuu ku mutaysan karaa maamuuska xayoobin walaalayaal dhammaan dhallinyarada Soomaaliland gobol kastaa joogtaan dhammaan shacbiga reer Soomaaliland degmo kastaa joogtaan waxaa ka warqabteen doorashadii in muran ku gidaadnaa anigoo u turaya shacbigay aniga oo turaya mustaqbalka carruurta iyo dhallinyarada aniga oo u tiraya midnimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u tanaasulay shacabiga si muranka uga baxo waxaanan ogolaaday natiijadii 2017 waxaan ka soo horjeestay shucuurtii iyo dareenkii markii aydu jiray maanta waxaan ku shaqaynayaa oon idin ku hogaaminayaa oon qaranka ku hogaaminayaa shucuurta dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa diyaar u noqonaysaa badbaadada qaranka, waxaa diyaar u noqonaysaa badbaadada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa diyaar u noqonaysaa mustaqbalkiina inaynu badbaadino. waxaad diyaar u noqonaysaan qorshayaasha xisbigu idinku hogaamin doono ee anagu idinku hogaamin doono oo iman doona saacad alla saacaddii loo baahdo sow diyaar ma tihiin sow ma diyaar tihiin qaranka badbaadisaan sow diyaar ma tihiin dastuurka badbaadisaan sow ma diyaar tihiin doorashooyinkii ku soo celisaan nidaamkiisii dalka sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinla ka hor timaada sow xadhig diyaar uma tihidin sow xabad idin laydinku rido diyaar uma tihidin sow inaa iska difaacdaan diyaar uma tihidin dalkan inaa u dhibataan sow diyaar uma tihidin waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doono diyaar baa haaraysaa heegen baa haaraysaa heegen sow heegen ma tihidin sow heegen ma tihidin heegeen baa ku jiraysaa asalaamu calaykum.